marka hore ummada reer Soomaalinaad oo dhan salaam aya hadaan ku bilaabo magacayga. Magacaygu waxa weeyaan Aniis Maxamed Ismaaciil. Waxaan fadhiyaa xafiisyada uu leeyahay midowga dhaqdhaqaaqa isbeddel doonka Soomaaliland mid ka mid ah uu ku leeyahay carriga Ingiriiska isagoo daafaha tacalada adduunkana ku fidi doona. Halkan waxaan soo fadhiistay saaka in aanu soo deegno laba qodob. Qodobka koowaad oo ah in aanu yara dul istaagno midowga dhaqdhaqaaqa isbeddel doonka Soomaaliland wuxuu u taagan yahay oo ah aimskiisa iyo objectiveskiisa ama ujeedadiisa iyo xaqadiisa insha allahu. Iyo qodob labaad oo ah war saxaafadeed aanu dhowaan ku shaacnay baraha bulshada oo waxa weeyaan madaxda ururka midowga dhaqdhaqaaqna ay u gudbiyeen meelo kala duwan oo fara badan oo lagu qoray luqado kala duwan. Ayaan isagana insha allahu dul istaagi doonaa oo la wadaagi doonaa bulshada reer Soomaaliyeed shaqal isbeddelka. Waxaan ku horreysiinayaa dhaqdhaqaaqa muxuu yahay, midowga dhaqdhaqaaqa Soomaaliland muxuu yahay, iyo ujeedada loo abuuray oo kooban oo qodobo ah ayaa insha allahu ummadda la wadaagi doona reer Soomaaliland. Midowga dhaqdhaqaaqa isbeddel doonka Soomaaliland waxaa laga buriyay carriga Ingiriiska 30-kii bishii 2-aad 2018-kii, waxaana loogu talagalay iyadoo laga duulayo inuu la yimaado waxa weeyaan ka shaqaynta danaha reer Soomaaliland ee isbeddel doonka jecel. Waa civil movement ama waa dhaqdhaqaaq ama waa platform loogu talagalay in shacabka reer Soomaaliland ku soo dabaalaan waxooda lahaanshihii ay in yar oo tiro yari ay lunsadeen amaba se waxa weeyaan ay iyagu sida ay jeclaayeen u isticmaaleen. Ujeedooyinka midowga dhaqdhaqaaqu waxa weeyaan in Soomaaliland lagu soo celiyo waxaa wixii la wada lahaa oo la duudsiyey oo farq yar ama koox yari ay iyagu u xuubsibteen inay gubni intay isu fuquuqaan ummad intii kale rabaan inay ku tacdiyaan. Laba, waxaa la baari doonaa insha allahu baaritaanka dadka rayidka xadarada ku xidhan magacyadooda si xuquuqda bini-aadamka iyo Amnesty International loo soo hordhigo dadkaas inay tacdiyaad iyo xaqdarooyin lagu hayo oo waxa weeyaan loo doodo dadka iska xidhan ee har iyo habeen waxa weeyaan jalasha lagu gurayo. Wuxuu ka shaqayn doonaa oo kale midowga dhaqdhaqaaqa isku xirka beelaha reer Soomaaliland hay'ad kasta iyo gobol kasta iyo dowlad kasta ka degan yihiin in laga wada shaqeeyo in la helo cadaalad iyo sinaan oo ah wixii lagu heshiiyey 1990-kii. Midowga dhaqdhaqaaqu wuxuu ka hortegi doonaa maamulkan dulleystay dadka ee shaqsiyaadka gaari ee tirada yari ay rabaan inay badi marba iyagu jecel yihiin u xidhaan wixii la wada lahaa. Qodobka shanaad wuxuu taageeri doonaa cid kasta oo diidan xaq darrada, tacadiga, kala qoqobka, u adeegidda inay hirgasho isdhaafinta bulshada reer Soomaaliland ku dhaqan oo ah fikir ama ideology ay dad gaari aaminsan yihiin oo ay magac iyagu gaara ula baxeen. Wuxuu soo bandhigi doonaa ah qodobka lixaad baaritaanka hantiyihii la runsaday ee waxa weeyaan shaqsiyaad gooni ee waxa weeyaan intay u soo weertasheen ay waxa weeyaan lunsadeen hantidii ummaddu lahayd ee looga faa'iideyn lahaa. Wuxuu la xiriiri doonaa waa qodobka toddobaad ee wuxuu la xiriiri doonaa cid kasta oo danaynaysa qadiyadda Soomaaliland, cid kasta oo jecel in la helo sinaan, dimuqraadiyad, wax wada lahaansho, cid kasta oo danayna soo ka shaqaynaysa ama ajaanib ha noqdaan ama ha noqdaan institution waxa weeyaan maxalliya oo waddanka jooga ha noqdaan ama cid carootay oo ka carootay maamulka hadda jira ha noqdaan, wuxuu la yeelan doonaa gacansaar isagoo kala shaqayn doona wixii la lumiyey la wada lahaa. Qodobka siddeedaad wuxuu noqonayaa soo bandhigidda sinaan la'aanta wasaaradaha dowladda shaqaalahooda iyo weliba sinaan la'aanta miisaaniyadda ay ka kooban tahay Soomaaliland dhammaanteed oo aan u sinnay hadba sanadula budgetka loo dejiyo oo meelaha qaarna la siiyo 100% budgetka la dalka kasoo baxa, meelaha qaarna aanay 5% helinba. Qodobka sagaalaad, mar walba midowga dhaqdhaqaaqu wuxuu soo dhaweyn doonaa urur, koox, asxaab qaran, ciidan, shaqsiyaad iyo cid kasta oo kasoo horjeeda maamulka hadda xaqdarada dalka ku haya inuu sii noqdo mid sii shaqeeya.
inta ay aaminsan yihiin in ay siday rabaan ay iska ahaato sidan oo ah wixii la wada lahaa oo indhaha la iska tirayo. Dadkii waxay noqdeen, dowladdii waxay noqotay kuwii loodhan jiray suuman cumma, kuwii lagu jeejeegay ayaa noqdeen indhaalahay dhigaalaha. Ayaan waxba maqlayn, talawii baa loo soo jeedinayaa, waxla waxay maqlayaan ma jirto. Marka cid kasta oo kasoo horjeeda waxaan ururkani gacansaar buu la yeelan doonaa, waanu la shaqayn doonaa haddii ilaah naftiinu daayo. Qodobka tobnaad iyo ujeedada mid uga dhaqdhaqaaq wuxuu noqonayaa waxa weeye, wuxuu taageersan yahay go'aamadii kasoo baxay boortiga libaax ee waxa weeyaan lagu kulmisiiyey dhammaan beeraha reer Soomaaliland ee laysla qaatay ee ka koobnaa 8 qodob oo 6 ka mid ay waxa weyn khaas u ahaayeen bulshada iyo dadka wada degan iyo shacabka Soomaaliland inay helaan sinaan iyo cadaalad si loo soo afjaro hagardaamada iyo hadimada la dul taagan yahay waxa weeyaan jamhuuriyadda barakeysan ilaahay nagu abuuray. Intaas waxa weeyaan qodobada guud ee mid uga dhaqdhaqaaqa isbedelka Soomaaliland waxa weeyaan xambaarsan yahay. Waxaa halkana ku hayaa waxa weeyaan waa press waxa weeyaan release ama sawir saxaafadeed oo ku tarjumay waliba laba luqadood, mid Soomaaliya iyo mid Ingiriisiya, looguna talagalay in dowladaha iyo hay-adaha iyo waxa weeyaan institutionada kale adduunka ka jira daneeya ama isha ku haya isbedelka caalamka in lala socodsiiyo caqabadaha siyaasadeed ee dhan walba u dhex qaaday Soomaaliland in war xog laga siiyo si ay si dhow ula socdaan waxa weyn waxa ka jira Soomaaliland. Barnaamijku waa kan, waa fara badan yahay, isagoo qoraale waa heli doontaan oo kulli baraha bulshada laga akhrisan doonaa. Hase yeeshee qodobada muhiimka un baan jeclahay, maadaama iyo qoraal fara badan oo ka kooban 2-3 page ka kooban, in aan qodobada ugu muhiimsan dul istaago. Waa war saxaafadeed, waa baaq ku socda beesha caalamkasan hore u sheegay oo lagu cadeeyey in Soomaaliland ay u baahan tahay waqtigan xaadirka in la helo dhexdhexaadisa midowga dhaqdhaqaaqa isbedelka Soomaaliland. Oo Ingiriistan la yidhaahdo Somaliland United Movement for Change, marka la soo gaabiyo loo yaqaan SUMC, waxa uu si miisaan leh u cambaareynayaa heshiiska qeyrul dastuuriga ah oo ku qotama si fawda ah oo ay abuurtay maamulka hadda Soomaaliland ka jira isagoo asxaabtii qaranka qaar ka mid ah waxa weeyaan ku yidhi ama u soo bandhigay inay keligood warsha qaban karaan iyagoo dadafeynaya waxa weeye shacabka Soomaaliland wixii wada lahaayeen. Waxa weeye asxaabta qaranku waa asad ama waa hanti maguuraana oo shacabka Soomaaliland leeyahay. Waa meel ay codkooda kusoo bandhigi karaan, ku qeexi karaan rabitaanka shaqsiyaadeed, isbedelka ay rabaan ay ku heli karaan marka ay cid ama maamulse luugaan si loo helo maamulkii ay saluugeen wax ka duwan la yimaada. Asxaabta qarankuna shaqadoodu waxay ahayd inay la yimaadaan xisbiba xisbiga kale wuxuu kaga fiican yahay iyo wuxuu u soo kordhinaya bulshada reer Soomaaliland ee dheeriga ah, hadday tahay horumarinta caafimaadka, hadday tahay horumarinta shaqooyinka, hadday tahay horumarinta waxbarashada, hadday tahay waxa weeye nolosha aasaasiga ah ee ummadu u baahan tahay ka haqabtirkeeda inay ku tartamaan oo wax weyn ay saaxadda siyaasadda ku ciyaaraan bay ahayd, iyagoo markaa dadka raba inay ku kasbadaan aqoon iyo caqli iyo waxqabad. Waxaase waqtigan xaadirka u ekaatay in asxaabtii qaranka laftooda qaar ka mid ay masiirkii ummadda ay u ekaato inay dilaa ka dhigtaan iyagoo u muraad quminaya marba maamulka jira inay ku raacaan wuxuu doonayo si iyaga qayb wax looga siiyo oo dabeedna masiirkii ummadda la rusado. Waati ka dhacday Soomaaliland 8 sano u dambeysay, waati hadda waqtigan xaadirkaa ka jirta, waati ummadda oo dhammi ay la qaylinayso gobol waliba iskii uu yahay mucuurtoon ama uu yahay desperate wax la yidhaahdo. Go'aanka ay qaateen marka waa go'aan ka soo horjeeda dastuurka Soomaaliland iyo shuruucda doorashooyinka Soomaaliland oo aanay meel lama ka qornay in qaabkan oo kale laba xisbi
u afduubi karaan habsami socodka waxa doorashooyinka dalka iyo doorashooyinka caalamka sida u shaqeeyaan. Haddaan tusaale ka soo qaato, anu dalka Ingiriiska aan degani, asxaabta qaranka ee ka jirta saddexda ugu xooggan waxaa la Labour, Liberal iyo Conservative. Doorasha hadduu xisbi ka mid yahay doorasho ma gelino, waa qeyru sharci in labada xisbi ay kala yidhaahdaan waxaanu qabanaynaa waxa weeyaan election ama doorashaan gelina waa qeyru sharci weyn, waa sharci uguma ogol adduunkana waa isku dhami. Marka caqligal waxa weeyaan maaha suuragal ma noqon kartaba. Taa waanu cambaaraynaynaa. Waa go-aan kasoo horjeeda nidaamka adduunka, waa go-aan kasoo horjeeda isu tanaasulka iyo fahamka waxa weeyaan dhaqanka siyaasadda iyo wixii Somaliland ay lahayd. Waa go-aan kasoo horjeeda dhammaan shuruucda caalamiga ah marka laga eego in guddi ama commission aanay haysan kalsoonida darafyada oo dhan uu u garsoor noqon karo waxa weeyaan asxaabta qaranka ee ku loolamisa iyagu markaa siyaasadda meesha taagan. Asxaabta qaranka for example, haddaan tusaale kasoo qaadano, xisbiga Wadani oo kale waa xisbi hele cod in ka badan 240,000. Xisbiga Wacud saamigu ka hore waynu ognay, kulmiye saamigu ka hore waynu ognay, iyadoo weliba lagu eedaynayo inuu isweydaarimo buugaagta doorashada ugu qala qaarkoodana suuqa ka ururinayo, iyagoo suuqa tabeeruhu sitaa waa tii laga ururiyey ee caalamka lala wadaagay ee waxa weeyaan telefishinada maqalka iyo muuqaalka la soo dhigay, iyadoo waxa weeyaan la cambaareynayo in buugaagta doorashadu waxa weeyaan suuqa dad ay iska sitaa caddayn kartana laguna caddeeyey in wax badani qadiyi. Xisbiga kulmiye oo intaa loo tirinayo maantana taladii gacanta dalka ku haya sida doonaha ku yimaadeen inuu haddana yidhaahdo sidaan doonaba ka yeelaya waa cambaareyn adoonahaymida ku dhaqdhaqaajka jirdoonka Soomaaliland. Dareenkaasoo ka dhashay in bulshada qoom badani gaaro oo la qoomo, in bulshada qoqob fara badan lagu sameeyo, in bulshada tacaddi badan lagula kaco, oo halka maanta Soomaaliland taagan tahay waxa weeyaan cid aan ogeyni ma jirto, guda iyo dibad caalamka dad aan ka dhargsanayn ma jirto. Annaguna waxa weeyaan shaqadayadu inaan inta aan ogeyn aan gaarsiino waxa ka jira Soomaaliland iyo waqtigan xaadirka ah. Waxa weeyaan dhibaatooyinka faraha badan ee dul hoganaya ee gobol wal iyo magaalo walba dhex qaadaya ee bulshada og tahay. Xukuumadda kulmiye waxay dalka ku wadaa waa xarig abuurin, in la abuuriyo fikirka muwaadinka oo la xiro markuu israda fikirkiisa cabir, in la xiro oo la yidhaahdo Facebook aad wax ku qortay, oo la yidhaahdo waxa weeyaan gabay baa tirisay, weerada waxa weeyaan maansaad jiidisay, la xiro oo laga horyimaado wixii la oran jiray waxa weeyaan xorriyadda qowlka ama freedom of speech. Afka luqadda Ingiriiska caalamka weerada xorriyadda qowlka Ingiriiska waa the freedom of speech. Qofku xaq buu u leeyahay fikirkiisa cabir isagoo hadlaya, ila qofku mid sita hube hadal buu odhanaya, qofku wuxuu hadalka u odhanaya uu hibitaysanaya qofku uu ku sheegaya waa in wax la saxo wey. Qofka waxa ka keena hadalka markuu hadlayo waa in wax la saxo wey. Taa dowladdu way ka dhagacdaystay, waanaynu arkayna inay ka dhagacdaysantay. Xukuumadda kulmiye waxay awood dheeraada ay shacabka kula kacayaan inay caburiyaan iyagoo adeegsanaya waxa weeyaan institutionka dowladda ama hay-adaha amniga ama wasaaradaha amniga, haday tahay booliis, haday tahay RRU, iyo xataa haday tahay ciidamadii qalabka sitaya qaranka oo loogu talagalay inay Soomaaliland waxa aafeeriya dibadda kaga soo duuliya ka ilaaliyaan. Waqtigan xaadirka waxaa loo isticmaalaa inay ummadda shacabka ay matalayeen inay gudahoodii iyagu waxyeelayaan saqda dhexe u daataan ama ay reer ku duulaan. Oo jirtay xilligii maamulkii Maxamed Siyaadare, xilligaasay jirtay ciidamo saqda dhexe dadka u daata oo dadka la baxa oo xira oo toogta hadday doonaan, tiiba waqtigan xadalka Soomaaliland ka taagan oo aynan ilaah ka qirsan karin. Institutionkii iyo hay-adihii amniga loo isticmaalo shacabkii aan la rabay inay ilaaliyaan. Kala yaroo jira dagaalo fara badan oo beelaha reer Soomaaliland ka dhex dhaca waxay ka dhasheen sugid la'aanta cadaaladda maamulka hadda jira. Sideedii sanadii u dambeysayna kulmiye dalka markuu haystay kusoo noqnoqonayay, waxaanu ka warhayn
وحي كان دعاي قبل هذا بري أما هنا بتكل شارة أما قيل فوي أما سين عرب وحنو يدي كجت جينا ما دام أو نهم مدب كورن نقاقس بلدون كسومالي لا نحوي أنا وذا الشقين وذا الشر هي إنا إنا مرنا بقى على ظلمي كتشيرة وقت كان حاضر كاسومالي لا